dhacdada koobka adduunka ee haweenka si xiisal ayuu kaga soconayaa wadamadii new zealand iyo australia dhacdooyin kala duwan ayaa laga soo diiwaangelinayaa maalin walba maalin haweed waxaan idiin soo gudbinay gabadhii ugu horeysay iyadoo xijaaban ciyaarta dhacdada koobka adduunka haweenka tawo ka tirsaneed xulka qaranka dalka morocco maantana maxaa idiin hayaa gabadhii ugu horeysay ee garsoore ka noqota dhacdada koobka adduunka haweenka iyadoo xijaaban waa gabar u dhalatay wadanka falastiin waxay kasoo muuqata kulan xiiso badnaa xulka ingiriiska ee lix gool amunusdarsan kaga adkaadeen dhigooda jina kulan qeyb ka ahaa kulamada ugu dambey heerka gruubka dhacada koobka aduunkai haweenka gabadhan u dhalad waddanka falastiin ayaa isku qortay taariikhda dhacada koobka aduunkai haweenka iyadoo xijaaban ayaa calawado ka ahayd dhacdadan weliba la diiwaan geliyay taariikh markii ugu horeysay sidaas sameyso midooda xiriir kubadda cagta aasiya ayaa bartooda kusoo qoray hiba sacdiya ayaa magaceeda ku qortay taariikhda kadib markii ay noqoto haweeneedii ugu horreysay kasoo jeeda falastiin iyadoo xijaaban ka noqotay garsoore koobka adduunkai haweenka ciyaartii calawadaha ka ahayd hiba ayaa kusoo dhamaaddi lix gooli gool ay ku badiyeen ingiriiska kuwaa u gudbay wareeggi lixiyi tobanka waxayna wareega sdeedka ama sdeed dhamaadka wajihi doonaan wadanka nigeria waxaa kaloo xusid mudan in ibtisaam al jaridi ay ahayd gabadhii ugu horeysay carab taa guul ka dhalisa koob adduunya haweenka ka socda wadamada new zealand australia iyadoo y kasii horeysay daafici morocco nahila benziin oo noqotay gabadhii ugu horreysay xijaaban ee ciyaarta xiriir kubadda cagta ayaa fasaxa in la xiran karo xijaabka laba kun afar iyo toban kadib culeysya kaga yimid mas-uuliyiinta iyo madaxda u dhaqdhaqaaqda kubadda cagta gabadhan hiba sacdiya lagu magacaabo ayaana isku qortay taariikhda dhacda koobka adduunka haweenka kadib markaay noqota gabadhii ugu horreysay garsoore ka noqota gaar ahaan calan wade iyadoo xiran xijaabkeeda ama asturan gabadhan wuxuu kasoo jeedaa wadanka falastiin waana wax waqtigan lagu faani karo gabdhaha muslimiinta ah wax weyn inay ka sameynayaan gaar ahaan kubadda cagta oo xilligan si xiisa leh kaga soconaysa wadamada new zealand australia gabdhahan dhowaan kasoo wada muuqda tartamadan mid iyadoo ciyaareysa mid garsoora ah mina gool ay dhalisay waa dhacdooyin si gooniha loo diiwaangeliyay wadamada muslimiintana ay aad ugu faanayaan xilligan taarikhda in meel isa ga qoraan